qays malab joogtan soo dhawaada magacaygu waa max maanta waxaan doonayaa inaan la sheekeeyo sida instagramka oo flores ama dad badan oo markaas adiga soo raaca aan ku heli karaa videogan ayaa maanta ku hadli doonaa kaasoo markaas ka caawinayo ama flores markaas aan instagramka ku hesho marka aan instagramka la joogaynaa ku flores aa hesho sfer tibka aad u adag tahay marka aad isdahan tekniga isticmaasho maxaa huwa ama kurantiya ama qolkii bisaashii sagaal inaa mo flores aa heli doonto kaasitan kula eego qodobka ugu dambeeya ama nambarka saddexaad kaasoo ka saacidayo inaa mo flores aa hesho si deg deg ah inta udhexeyso 1 hour ama 3 hours inta udhexeyso aa boqolkiiba boqol aad ku heleyso flores markaas aa kusoo raaca ugu badnaana haduu kaasoo daahan waxa waaye 1 day aad ku heleyso mo flores ka badan 5 iyo 3 ka badan 5 iyo 6 ka badan flores badan 1 day okay haddii marka channelkan ku cusub tahay please hadda subscribe dheh si aad mar walbo aad nola dhexnaato sidoo kale hala iloobo inaad ka baraarkan ku dhufuto usoo dhigo qof ugu horeeyo uusoo gaara u noqoto sidoo kale hala iloobo inaad lagsa aad saarto aan gudigal lambarka aan bilaabno qodobka koowaad ama markaad doonayso instagramka aan gudigal instagramka ugaad doonayso inaad mo flores aa hesho waxyaabaha badanaa lagaa baahan yahay waxaa ka mid isdahdan qodobood kaasoo ka saacida instagramka mo flores aa ku hesho qodobka koowaad waxa waaye waa inaad instagramka marka adigu aad leedahay aad joogtaysaa joogteen manada waxa waaye inaad maalintiiba wadi aad ka isticmaasho ama 1 hour ama 30 minute aad ka isticmaasho haddaa qof markaas bisi ama iska mashquulsan aa tahay ugu badnaan in weegii oo dhan 2 days aad ka isticmaasho kaasoo ka saacida marka waxaa joogteen islagaa rabo inaad sameyso action ahaan ama fiil ahaan lagaa rabo waxa waaye inaad qorsheyso weegii oo dhan in 2 sanoo kale aad dhigto haddii aad markaasi qof walba oo iska mashquulsan aa tahay haddaan mashquulsanayno waxaa aad u wanaagsan inaad maalintiiba 2 aad dhigto waxyaabaha aan ka digaya waxaa kamid a qofka inuu 1 saacadood ama daqiiqado yar mar walba waxa uu dhigo uu joogteeyo kaasoo aan isleeyahay mala joogo instagramka wax badan ayn kaa saacideyn ama faa'iideyn kunahayn inaad markaasi dadku markaasi laaga ku saarayso flowriskaaga aad u yaraanayaan makala joogo qodobkaas waxaa mar walba aad u wanaagsan inaad waxay aad joogtayso sidaan kuu sheegay ay tahay qorshe markaas aad igu tagasho 2 aan kula qaadi doonaa akshanka waxa waaye maalintiiba 1 sawir aad dhigto ama 2 sidoo kale haddii aad qof markaas bisiska ahna waxa waaye isbuucii oo dhan inaad 2 aad dhigto waaye qorshaaguna uu yahay aa ugu talgashay markaas inaad instagramkaaga aad dhigato ama aad dhigto qodobka labaad waxa waaye waa in qualityga aad tayaysaa tayaynta macnaheedu waxa waaye waxa aad doonayso content waxyaaba uu kooban yahay haddii aad tahay qoraal haddii aad tahay sawir waa inay tayadoodi ay mid aad u wanaagsan oo aad kasoo baaran degto uu yahay oo taya ahaan marka loo eego dadku markaasi flowriskaagaa aad u jeclaanayaan adigoo markaasi qoraalka aqoonayso content gudaha uu kooban yahay plus wax markaasi adigu aad dhigaysay instagramkaaga makala joogo continentis qofkunku profilekaaga uu muuqdo uu ka dareemayo waxyaabaa markaasi adigu instagramkaaga ah aad soo dhigto waxaana badanaa laga fiiriyaa qualityga ama tayanta ama continentiga makala joogo instagramka qaybta profileka khaasatan qaybta bioga bio waxaa lagu qortaa waxyaabaa markaasi adigu activityga uu yahay ama dayliga markaasi maadi ahaanta instagramka uu samaysan yahay sida midkan idinka muuqdo qaybta bios waxa ku qoran sidoo kale kan qaybta bios waxa ku qoran sidoo kale tusaalooyin markaas aan usoo qaadan doono continuity kula eego kale dadku ugu caansano markaasi aad taqaaniin oo eegana continuitygoodi qualitygoodi waxa ay markaas instagramka soo dhigaan ee sababtay flowers badan ay ku helaan ay tahay sida annaga xataa sidan baraxoogaa flowers badan aan kuhelay sidata marka haddii aad xoogaa saarto qodobkaasi labaad waxaa garantiya ama markaasi la hubaa inaad markaasi mo flowers badan aheli doonto qodobka saddexaad waxa waaye waa midka ugu wanaagsan ah horeda kugu sheegay haddii aad samaysana xaqiiqa ah 99% ama iskadhe 99% inaad mo flowers aad ku helayso qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxa la dhahayo collaboration collaboration iyo using hashtag labadaasoo aad muhiimsan haddii aad markaas isticmaasho makala joogo instagramka mo flowers aad ku helayso
بنعرف كل بريشة وحوايات هذه كلها بدا أحس بها مستعمالها وشو كل هو فلورس بدل له نكاس وكلين هذه نكاس أقوى السلطة إنه قيمتيس إشتر كيسا أو شو كل هو فعل كيسا أما شو كل قيمتي مكاس أسمي بوستي بوصو ديو وكو هو فلورس بدل أقوى شو لكن كان هو ميوصل حوايات إنه عادي بوستي عاد استعمالها وحنا ده هاشتاج هاشتاج أسوق سعيد أيوة لو كان اسم مقاس وديار سعيد إنستغرام كا ما هو تلقى لي تدخل مقاس استعمال أيوة هدي تكني قاس استعمال كوف لو بس بدل يبقى لا يعني هاشتاج هاشتاج إذا الاستعمال حكم له كوان وميران وأنا استعمال شا شان له ما عندي بوست قادم يصير سوق لدي أمر أسوق تقدر أفاس أو بانتا فلوريس كذا أدو بطنة ويران وحا استرماشا شان إلاي سيدا وبدنا رحا استرماشا تواني لواتن لواتن كاسو كاسا إلا إبري بوستا دا هاشتاك عدوكتو قرنتيا بقول كيبا سغاشا دي سغال عمزا بقول كيبا بقول إن قيمت فلوريس كذا in one day one hour كوكسو كردايان قد بدن ومركاسي أدو فلوريس كونخلا kaasoo marka instagramkaagu aad u ballaarinayo amasoo kale u koritaan ama ku bilaabo sameynaya sidaa isticmaasha hashtagas hashtag marka laba qaababa isticmaala qaabka kuwaad waxa waaye in hashtagaaga qoraalka postigaa dhigisa in aad dhexdiisa aad ku dhex qorto hashtagga ilaa iyo labaatankaas laakiin kuwaas imanta markaas adigu aad sameynaya hashtag u isticmaal amasoo kale inaadan qaybtaas oo dhan aad ku muujinino oo postiga marka aad dhamaystirto qaybta commentiga labaatan kood hashtag ama labaatanka hashtag aad sidaas aad ku dhigto aad commentiga aad dhigto kaasoo markaas ka saacidayo ayadana qodobkooda kale aad isticmaali karto waa haddaa sidaas aad samayso waxaa waalaha inaa moof lowris badan aad heli doontid insha allah sidoo kale na iloobin inaa laga aasaasto sidoo kale subscribe leh haddii aad markaas channelkiina kuusu tahay Bye bye guys.